iyadoo lagu dagaalaya bishii barakeysnaada Ramadaanta waana xilliga ugu mudan ee dadka danyarta taakulan iyo garab joogsiba loo muujiyo halkan waa hospitaalka weyn ee magaalada Borama gar ahaan qaybta la dhigay ee lagu daweeyo dadka ay asiibtay xanuunka qaaxada waxana bukaanada sariyaalka maanta la soo gaarsiiyay oo loo qaybiyay deega lacaga waxana deeqdaasi lacagta soo diray ablaha samaroon ee ururka samawada ee ka dhisan magaalada Manchester ee dalka UK waxana ay soo wakiishan xaji Cali oo isaguna deeqdaasi lacagta waxa uu sii wakiishay sheekh baladka gobolada galbeedka Soomaaliland sheekh Cabdullaahi Shaqaale Jawhar waxana qaybinta deeqdaasi lacagta uu sheekhu u wakiishay ururka jamciyadu arraxmo oo ah jamciyad inta badan ka shaqeysa arrimaha khayriga ee gobolka Awdal waxana deeqdaasi lacagta ay midmid ay u gudoonsiiyeen 48 bukaan oo dhammaantood ku jira qaybta team B ee hospitaalka weyn ee magaalada Borama waxana bilowgii horeba halkaasi ka hadlay sheekh baladka gobolada galbeedka Soomaaliland sheekh Cabdullaahi Shaqaale Jawhar waxana uu faahfaahin dheer iyo ka bixiyay deeqdan in lacagta maanta loo qaybiyay dadka bukaanada ee ku jira qaybta team B-da halkan waxaan wadaa deeq ay soo direen ablaha samaroon ee la baxay ururka samawade ee Manchester UK lacagtaas oo ay ku soo hagaajiyeen xaji Cali Axmed Cumar isna xaji Cali Axmed Cumarna oo aniga igu soo wareejiyay oo ka soo qaaday daabshiil sidii aan ku ballanay oo aniga idin sheegay oo idin iri anigu waxaan u dhiibayaa hawsha dhalinyarada ku kalsoonahay oo ah jamciyadda Arraxma waa kuwan hadda ila jooga jamciyadda Arraxma lacagta aad soo dirtay aan idin ka taqabalay waa $1,850 dadka cusbitaalka TB-ga jiifa inta jiifta ee sareeraha jiifa oo tiradoodu ay dhan tahay 48 qof yaanu u qaybinaynaa waxaanan ugu qaybinaynaa kolkaan sarifnay qofkiiba waxay noqotay $500 oo u dhiganta kolka laanta aan ku soo bedelay inuu kaan ku hayno 300 oo kun oo laan u dhiganta waayo noomo waxaanu noo suurtoodi wayday $1,800 inaan yar yareyno oo aan sidaa ku keeno sidaa diraadeed baan ugu sarifnay waxaan ku wareejinayaa kolka ururkay Arraxma gudoomiyaheeda waxaan nala joogaa halkan maamulkii cusbitaalkuna waa nala joogaa marka iyaguna hadda way u qaybinayaan dhalinyarta Arraxma waa dhalinyar sumcad weyn ku leh gobolka Awdal ku leh kalsooni buuxdan lagu qabo saasaan markii aan idin idhi anuu xilka ma fulin karaayo iyaga ila taagnaa oo ila joogay waxaan xusuustay iyagii baan xusuustay oo mowduuc ka hadlayay dadka ay u qaybiyaan raashin ay u qaybiyaan marka hatanka waxaan tan ugu talagalay koodi kale waa gaar oo cidii tabarucaysa ay way u soo diri karaan dadka ay afuriyaan laakiin tan sidii aad ugu talagasheen oo ah cusbitaalka TB-ga dadka jiifa in loo qaybiyo sidaasaan ugu wareejiyay dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hospitaalka team B-da magaalada Borama Dr. Maxamed Mahdi waxaan uu ka markhaati kacay in lacagti taakulaanta ahayd ee loogu talagalay bukaanadu ay soo gaadhay waxaanu aad iyo aad halkan uga cadeynaynaa inay lacagtaasina soo gaadhay oo ay soo gaarsiiyeen bukaankii haddana waxaan gudagali doonaa in dadkii bukaankii loo qaybiyo bukaanku sida caadiga inta uu ka badan yahay laakiin maadaama ay rabadaan soo galayaan dadkii wixii la fududeyn karay waa la fududeeyay laakiin dadkani kulli haddana tabaale iyo garab taagni iyo wax kasta u baahan yihiin wixii dawa iyo wixii kaara iyo wixii baaritaan waa free oo dadka lacag lagama qaado dadkan inta meesha imka maanta ku soo hadhay waa dad martiya oo ka yimiday ilaa Ethiopia ilaa magaranaysay gobolka inta shaqo oo hospital TB oo sanoo kale loo jiifsaday gobolka kuma yaalo marka halkan ay soo wada jiifsadaan kulay way u baahan yihiin waxayna ku nool yihiin wixii kale oo dhan marka bilaash looga dhigo intii cuntada deyn community ay qaadaan ba fiican way jiraan dhowr qof oo keeno noo keena raashin oo had iyo jeer yimaada way jiraan laakiin taa kula intaa ka badan buu kulay dowlad hospitaalka oo xagga cuntada u baahan yahay intaasi kadib waxa isaguna halkaasi ka hadlay Samatar Maxamed Xuseen Fuud Cade oo xubinka ururka khayriga jamciyadda Arraxma walaalaha UK ee Manchester United ka soo diray hablaha samaroon ee la magac baxay samawade ururka samawade sheekhul baladka lagu soo hagaajiyay sheekhuna uu noo idmaday inaan anagu aan u qaybino jamciyadda Arraxma oo nagu soo hagaajiyay sheekhii waan ka soo gudoonay 48 qof oo beeshinka jiifa marka 48 qof waxay u gaadheen $1,500 suu sheekhu ba horey nagu sheegay insha Allah ka jamciyadda Arraxma ahana qof walba
halka uu jiifay sariirtiisa baan ugu dulgeynaynaa insha Allah duule dhankooga waxa deeqdaas lacagtay maanta la soo gaarsiiyay ka mahadnaqay dadka bukaan jiifka ku jira qaybta team B da miyatul rahma rahma waan deeqdi way naga soo gaadhay $500 u dhiganta $300,000 waan helnay masha Allah alhamdulillah walaala soo dirayna waan ka gudoonay la khayr ila miisaanka xasanadka ugu tarayagana deeqdi waan ka gudoonay insha Allah hablaad soo diray waana ka gudoonay mataqaana jirku wana fuudan ka siinay oo dadka baraaga jiifa ee barakeysan iska oo gabdhaha turkiga ee u keenay masakiinta soo xasuustay allaha nooro iftiinka iyo aakhiradaba allaha ka jiisaay siiyo abaalmarintana allaha ka siiyo allaha ka helaan rabbiga weyna waaxidkii abaalkooga ka siiyo ziga sabaate talaabadan ayaa mid khayr iyo ku dayasho mudan wa cimraan xuseen aadan wararka muqbaayaa telefishanka caalamiga Star TV Borama.